dalka Ethiopia waxa isbahaysi ka sameystay qaar ka mid ah ururada dalkaasi ka jira waxaana ila iyo haatan isbahaysi sameystay afar urur oo ka mid yahay ururka ONALEF gudoomiyaha ururka ONALEF Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh Mahdi Maadi oo la hadlay qayb ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay in ururkoodu isbahaysiga gudoomiyo ku xigeen ka noqon doono isla markaana uu xubno ku yeelan doono gudida fulinta isbahaysiga gudoomiye Maadi ayaa sidoo kale ka hadlay dooda ka soo cusboonaatay dhibista qalbi dhagax oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ONALEF sayeshe waxa uu markale faafayay isbahaysiga iyo waxa uu ku saabsan yahay waxana uu sheegay in wiigaga soo socda ay urur kale ku soo biiri doonaan waxana uu sheegay in sababta ay ururadan ay isu baahaysanayaan inay tahay nidaamka ismaamulka iyo ay ka tashigay dawladda federaalka ee Ethiopia waxana uu sheegay inay ilaalinayaan nidaamka amaanka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ee dalka Ethiopia qoomiyadda Soomaalida ayaa 23 kursi ku leh dawladda Ethiopia oo na la fayana sheegtay in arrintaasi ka duuleyso waxa arrinta saar telefishanka madaxa Star TV.